madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan kala duwan la qaatay qayb ka mid ah madaxda hay'adaha caalamka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda dalka Switzerland oo xukuumadda deegaanka ka taageeri doona dib u dejinta barakacayaasha qolaji. Madaxweyne Mustafa ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socda waddanka Switzerland, gaar ahaan wakaaladda horumarinta Switzerland oo loo soo gaabiyo SDC oo uu hoggaaminayo Ambassador Manuel Welter iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socda hay'adaha IOM iyo RCO. Kulanka ayaa la isku xuguraystay halka ay marayaan howlaha dib u dejinta barakacayaasha, gaar ahaan qoloji oo waddanka Switzerland ka taageerayo xukuumadda. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maanta qaabilay agaasimaha Bariga Afrika ee hay'adda DRC oo ay weheliso madaxa hay'adda DRC ee Itoobiya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ay uga shaqayn lahaayeen gurmadka degdeg ah ee xukuumaddu ka wado dhinaca abaaraha. Warbixinta kadib waxa ay hay'aduhu bogaadiyeen sida ay dowladdu wado qorshaha, waxa ayna booqan doonaan goobaha loogu talagalay dib u dejinta barakacayaasha. waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.